qofan qaraabanahay wuxuu iga sheekayo hadda dhintay xilli abaara buu yiri ama jiilaal oo xilligu yara adag yahay ayaa waxa dhacday aabahayo uu yiri ayaa ninkii noogu weynaa ama raggi waaweyn nin kamida ayuu yiri orodo awrka kaxeeyo hargahana qaado soo iibiyo heerka raashin u soo sii awrkii uu soo kaxeeyay hargihina waa soo qaaday ninku wuxuu ciyaaraa turubka khamaarku aad ugu dheerayn jiray waxa balwadna waa balaayo meel uu bahalkii lagu ciyaarayo soo galay turubkii dabeetana turubkii wax ka ciyaaray khamaarkii wixii markaa uu hayay waa laga helay hargihii loo soo dhiibay buu dhigtay waa laga helay heeriyadii awrku dhigtay waa laga helay ninkii baa la waayay 2 cisho heerkii waa yaabeen dabeetana waa la isweydiiyo odaygii aqalkii miyigu joogaa war ninkii hebel ama aragtay awrkaagii baa magaalada kullay geed ku xidhnaayo cadaysima ah inankiina wixii waxa naloo sheegay inuu yara khamaar iyo inta wax ku ciyaaray wixii ba laga helay wuxuu la soo guriya tago ayuu waayay qofkan qaraabadana iga sheekeynay wuxuu igu yiri sidaas uu eegay biiro wadada suuq wadadii magaalada u kacaysay buu saaw eegay odaygii markaas wuxuu yiri ilaahay waxaan ka bariyay adigoo feeraqaawan oo surwaal daba gaaba xiran oo dhangadad awrka wax ku kaxaysay gacanta ku sita halka inaad ka soo gasho labada halkaana labada law iyo surka isku jabsato naftu kaaga baxda galabtii ku saddex ahayd ayuu wadadii ka soo galay isagoo feeraqaawan oo dhangadii awrka ku kaxeeyay wadaba gaab xiran rufirs habarka waalidku wax noqon karaya ma sidoo uu soo socday buu yiri ayuu ardaagii aqalkii hooyaday ayuu fadhiistay uu kada loobsaday garka iyo labada loobu isgeliyay waa la kiciyaa waa la fadhiisiyaa waa ku soo noqdaa wax ma cuno ma cabo ma hadlo galabtii ku saddexayda nafta ka baxday khatar cadiim wili aabahay hooyadu way kala duwan yihiin hooyadu waxa laga yaabaa in waxeedu hadal isaga bato aabuhu hadduu afka kala qaado waa khalas cadiim